iyadoo lagu guda jiro munaasabadda 18 May ee sanad guurada 28aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ay ku qabsadeen garoonka Turkiga xaflad dhanka kubadda cagta taas oo ay soo qaban qaabiyeen ururka La Farax Walaalka halkaasina ay ka hadleen qaar ka mid ah dhalinyarada ururka ku midoobay La Farax Walaalka ee magaalada Hargeysa halkan caawa waxaan ku taaganahay dhalinyaradii la magac baxday La Farax Walaalka dhalinyarada La Farax Walaalka waa Soomaaliland oo dhan ka kooban yihiin caawa waa xuskii 18 May biri insha Allah ay ku beegan tahay 18 May laakiin caawa halkan waxaan anagu ugu sii tala galnay gaar ahaan groupkayga La Farax Walaalka inaanu ciyaar ku sii qaban qaabino oo aan caawa ku ciyaarno horta caawa waa habeen qaaliya waa habeenkii ay soo galisay 18 May biri baa loo dabaaldegaya dabaaldegu marnaguna dhinacayga ka qayb qaadanna annagoo ah La Farax Walaalka La Farax Walaalka waxay aad iyo aad ugu faraxsiin inay sportska iyo isdhexgalka bulshada dhinac walba ka qayb qaataan halkan waxaanu dhammaan ummadda Soomaaliland meel walba ay joogto aan ugu hambalyeynaa maalinta xornimada Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May inaanu dhinacayaga kaalin buuxa ka qaadanano oon waliba aad ugu faraxsanahay inaanu dabaaldegno 18 May Soomaaliland aniga Cabdiqani Daari waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan sanad guuradii 18aad ee la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Soomaaliland ambalyo anaguna waxaanu aad iyo aad uga qayb qaadanaa horumarka groupkan La Farax Walaalka marka mar walba waan hambalyeynaya gudoomiyaha iyo tiimka kale sida wanaagsan ay uga shaqeeyaan ilaa 25 ilaa 30 namood dhalinyaro ladkii waaweynaya oo san isugu duuban oromeena arag aadna waxaan uga hambalyeynaya dhammaan La Farax Walaalkana aad baan halkan uga hambalyeynaya shacabweynahana waxaan leeyahay 18 May fiican ma leeyahay iyo Ramadaan Kariimba dhammaan ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan oo ku faraxsanay 18 May halkan waxa isku mid dhalinyaro aad u badan oo ay ka mid yihiin ciyaartooyadii qaranka uu ka mid yahay Mawlid Ceero uu ka mid yahay ciyaartooy heer qaran caalami Xamsi Yusuf Cali oo nin heer caalami ahaa Cabdirasaaq Daar Khaliif oo gudoomiyahayaga aad waxaan ugu faraxsanahay inaanu ku ciyaarno magacan walaalka La Farax Mubarak Maxamed Cabdi Hon Cable TV Hargeysa